بركة يا عبسي مدوين كي أقدام بيجي كجري مجال هذا بلد ويني حرونت جبل كهيران كديب ما أنت قاركم إذا حافظها مجال هذا بلد ويني وحاسو قاري بيه جورت هذا هاي فتح هذا هل كان قصورنا هاي هذا دا وديال وحافظ كوشن لانت رادركا سيدا أدار كيسان وحاسو قاري بيه جورت هذا هاي مدوين كي أقدام بيجي لوجا دقيقة بلشدة كلقان مقالة بلدوينة حرونت قبل كهيرة نسيب وناك انت بدن مقالة بلدوينة وحاسكي بركعي دديوغي كلا دوانا كلقنا كدب فريمو يدقنين علوس او اسكسو دبداعي هذا انت بدن حافظ الرادركا وحالو وريقي بيه قورت داها وحانو جوغنا حافظ كوشين لانت الرادركا بيه حد نسو قارين ما انت بيش نوفمبر كوي تون واي برواخي استرمس وحالي نسخان اللي هاي مركو inta badan magaalada beledweyne isbuucii laba isbuuc ama saddex isbuuc ka hor ay dadka si qaxeen digniine waxa jiray oo idaacadaha iyo hay'adaha ku shaqo leh ee u diraayeen shacabka magaalada beledweyne ku dhaqan marka inta badan xaafadaha qaybta raadeerka ah biyaha oo saameeyay saa u jeedin alxamdulillaah hadda ma jir wax qoys ah oo ku jiro xaafadan raadeerka ilaa ay xaafadaha kale waxa rajaynayaa dadka yar oo ku haray inay sii guuraan biyaha saameey badan oo wataa waxa ka dhala karta cuduro wax laga yaabo naf iyo maal inuu geysto qasaaro badan inuu geysto laga yaabo waxa weyn oo dhaxay biyo hore si kadis ay ku imaadeen inta badan waxa celiye buurka weyn oo helikiye ayaa celisay marka dadka wax laga yaabo biyo hore dadka ugu horeeyay markay galabta hadda biyo hore waxay ahayd bishii November bishii May todobaadkeedii habeen oo talaado soo galeysa marka biyo hore dadka iyagoo degana ku imaadeen taasna waxa ka dhalatay inay dadka hanti badan iyo xoolo iyo dad badan ee dadka qaadeen marka hadda tan wax laga yaabo hadda tan marka digniin badan ee wacyi gelin badan la helay dadka sidaas ay ugu qaxeen hadda wax laga yaabo dadka inta badan 110 ama magaalada ku hartay intaasna waxa rajaynaynaa inay cawada iyo galabta ay si qaxaan waxaan joognaa biyihii oo inta badan maaragtay xaafadaha raadeerka soo galay biyahan hadda awjeed wax ka soo baxayaan helqobar heladan la yiraahdo oo dad badan oo caan oo xaafadan degan ay garanayaan waa heladan ku dabaal barannay oo dhinacan beerta cabdicasiis ama dhamac saa u taqaaniin kasoo fakaday alxamdulilahi rabbil caalamiin waxaa moodaa dadkii in maaragtay ay ka sii farajignaadeen oo tiishino hore ay sii qabeen oo maaragtay hay-adaha faw iyo hay-adii ku taxadirka lahay biyahan ay wacyigelin soo direen alxamdulilah hadda dadkii way wada baxeen oo biyihii waa laga wada tegey oo xaafadaha waa cidlo oo dhalinyaraha iska joogto biyahan sidii hadda maaragtay macnaha ay ku socdaan hadda waa xoogan yihiin oo maaragtay wabiyaha soo fakaday oo weli ayagoona lasoo gaarin kuwii maaragtay ka yimid Ethiopia imay ilaa mustaxiil ilaa qalaafi ilaa maaragtay daanyare biyihii ka yimid weli way dhimi yihiin marka duufaanahan iyo waxaan maaragtay isku jiri karaan oo imaan karaan waxaan cilmi la barta waayay dadka waxaan ugu digayaa inay maaragtay ay goobaha maaragtay biyaha maaragtay ay hadday togog tahay iyo hadday maaragtay tahay wabiba ay kasii dheeraadaan waxaa arkaysaa dadkii maaragtay hadda inay maaragtay farajigan yihiin hadda waxaa arkaysaa bay dhab wax ka dhacay waa aragteen wixii ka dhacay gada waa aragteen gaalkac ayaa biyo looga qaxay laisma dhayn gaalkac ayaa biyo baxa looga qaxay laisma dhayn marka hadda gaalkacay xitaa waa laga baxay waxaasna waxa waaye maaragtay roobabka maaragtay sanadan badan hadda waxaa leeyahay roobabkan ka daa soomaaliya 97-dii ugu dambeysay marka alxamdulilah sida biyahani laga arki karo waxa ay dhowaan gaari doonaan laamiga weyn ee mara bartamaha magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiira maxamed ibraahin axmed telefishinka caalamiga ah somali cable magaalada beledweyne bangiga salaam somali bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah e-payroll wuxuu kuu fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta oo aad adduunka ka joogto salaam somali bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo waayaragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo